مسؤوليينتا سره او كاتيرسان حزبiga kulmiye oo uu horkacayay wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliland Abiib Xasan Filfil kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa kormeer ah oo lala ballaaran oo ay ku wacyigelinayaan taageerada xisbiga kulmiye ugu baxay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Kabiley kuwaasi oo socdaalkoodani ku marayay tuulo tuulo ayaa waxaa tuulooyinka ay socdaalka ku marayeen ka mid ahaa tuulada Ilimaha Ilmadado Adaadhaadheer Eelbardaale Laaca Ilinta Guriga Cad Sitiile Jufada Xuushilay iyo Waliba Laaca hana xubnaha waftigani kulmiye oo dadka deegaankaasi ku dhaqan kulamo gaar-gaar ah iyo shir duceed iyo kula qaatay ay kaga dhaadhicinayeen sidii ay hil iyo hoobo ula garab taagnaan lahaayeen xisbiga kulmiye. maanta waxa inala da'a guriga cad waxaan samaynaynaa qiimo dheeraada oo beelaha kale aanay lahayn ayaan inagu leenahay kulmiyaanahay cid kasta hadday noo timaado kow kama odhananomashruuca maanta halkaa xidhaya yaale kii hore kooseer yaa keenay ilaahay mahadii weeyaan iyo kulmiye waxa weeye horta waxa weeye kulmiyaanahay kulmiye haddaan u cilba daalanahay kulmiye hanguulaysto hajiro arreedeg dhammaanteed inta caawa joogtana cidi lama labaysee codadka isaga iskale laakiin waxaa yimid nin haga beertoodu tahay nin haga beer kule baa yimid shalay dee ninkan lama odhan karo maxaad beertiisa u timid wax wadaniya oo halkan uu ku leeyahay oo xusbigaayna ma jirto shaksi ahaan maxamed muuse markaan ahay waxa ba iga gaadhiba kitaab qur-aana gacanta ma igu dhiibasaan ninkii moodayaa inuu yaa ayuu noqday ninkii lahow kitaab qur-aana ba iga gaadhiba halkan waxaan leeyahay wadani halkan weyna waxba ku soo hambaasin hunkay kala tegiy beesha ceel bardaalee ballaadhan hunkay kala tegiyanagu maanta dad la iibsan kariya mayihin ninkastaoo lacag raadi noo yimaado dad la iibsan kariya mayihin dad kulmiyaanu nahay maanta kulmiye maanaan noqona horaanu kulmiye ahay maalintaanu siilayada hore baanu kulmiye ahayn ilaa maanta kulmiyaanu nahay waxqabadkii hore siilaya qabtay ee madaxweyne hore qabtay waa noognahay ninka soo badayaalkiisii galayaana waa muuse biixi madaxweyne kale oo halka galaya ma hayno nin kaleoo la tartamayana ma hayno waxaan leenahay muuse biixi ha noolaadoamaya dadweynahan sharafta leh ee rag iyo dumarba iskugu jira aad baan idiigu maxalcelinaynaa sida weyn iyo qiimaha iyo qaayaha la noo soo dhaweysay waxaanu ka soconnaa gobolka waxaa nala socdaa xubnihii ugu sarreeyey ee gobolka gebiley ama golaha dhexe ee xisbiga kulmiye master abiib halkanna waxaanu ku soconnaa cuqaal badan oo reerka ka tirsan xisbigu waa xisbigiinnii waa xisbiga hore u soo doorateen waxqabad isagaa idiin bilaabay wixii dhimanna isagaa dhammaystiraya haddii aan la yidhaahdo waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv